asalaamu ullahi caleykum daawadayaal meel kasti waa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan maanta diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo kooxda al-shabaab a isku dayeen inbaabuur weyn oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ay kula eegtaan deegaanka wisil adhanka kale saraakiisha ugu sareysa ciidamada federaalk ee soomaaliya ayaa laga gudbiyey dacwad ku saabsan in madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweyne maxamed madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay weli ka amar qaataan saraakiisha ugu sarsarreysa ee dalka soomaaliya waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijkeenna diyiradda ku saari doonaa dowladda eriterea ayaa shaacisay in dagaalka waqooyiga oo dhowaan la shaaciyay in ciidamadii dalka eriterea ku sugnaa ee soomaaliyeed ay ka qeyb qaateen taasi oo ay ku tilmaantay in reer galbeedku ay dana ka lahaayeen arrintaasina ay buunbuuniyeen waxaana soo baxa ayaa beenin ay beynisay dowladda eriterea <muchari> inkastoo mucaaradkii doonayay inay xilka ka qaadaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo o adeegsadeen arrimo siyaasadeed hadhanka kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa magaalada muqdisho ayaa waxaa ka socda baaritaano xoogan oo lagu soo qabqabtay qaar ka tirsan kooxaha al-shabaab ee ka qowleysta magaalada muqdisho <muchari> <muchari> qodobadaasiyo kuwo kalooo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doonaa waxaana inta badan barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkaigoni

madaxweynaha somaaliya wofdigiis hogaaminay marka wal way kasii gudbeen meel kalewaa si gubedega y mara madaxwena soomaaliya cabs waxba masoo wajihin dadka qaa wal waaama kawarabaraaaala waa loo sheeg in gaari qarax wad la abtay laba qof lg abaywlabaa qof muqdisha loo gudbia mamudshalay ara ria goniyow dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ciidamada weliba kuwii deegaanada ku sugnaa ay dacwad ka gudbiyeen saraakiisha ugu sareyso oo ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalkee somaaliya mudane maxamed abdulaahi farmaajo ay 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 weli ka amar qaadanayaan

horta xasan sheekh maxamuud asagaas qalday sababto a markii xukunka a qabsatid waxaa la baaraa qaabka dowladnimada u shaqeyn karto marka xasan sheekh maxamuud maxaad cabd llaahi farmaajo markii uu xilka qabsaday wixii xasan sheekh maxamuud la shaqeynaya dhon hawada ayuu ka saaray w uu xidid siibay marka

markii la fiiriyo waxaalleeyahay <muchas> ciidamadii ay mid ula kulmay saraakiishi ciidamada hogaaminaysay dhammaantood waxa usoo baxday in dagaalka uo hagardaaminayaan ninka ugu horey oo yahay odowa odowana

ninil jenaraal biixi oo talya cidamada lugta ah iyo taliyaa booliiska ciidamada soomaaliyeed nil xijaar sadexda xilka ayaa laga qaadi doonaea re sheekadway soo gudubtay marku ciidamada wareystana waxay oaaday si toos ina dagaala uhaaadaam dowlada qader o yaa dhaqaalo fara badan ku bixinyso awaa soo gaarsiinaa odawaa yorag kale oo la fikirka a si ay u hagaardaamiyaan dagaaa dlaa qader marnaba diyaar umaaha in lasoo afjira ururka al-shabaab waxayna ogashahay in wadahadal la galo dowladdana lagu soo diro maadaama iyadu ay fangareyso dhaqaale fara badanna ay ku bixiso nimankaas layirahda al-shabaab marka dad fara badan ayaa waxay dhaliilayaan madaxweyne xasan maxamuud aragtidiisa qaabka iyo dowladnimadu ku maamulay inuu wax ka bedelo ayayna fiicnaaleed ay leeyihiin gooniow aad iyo aad baad umahadsan tahay daawudayaal waxaynoo soo socda qodobo ay kamid yihiin magaalada muqdisho oo laga uruurinayo dhalinyaro fara badan kuwaasi oo baaritaano lagu sameyn doono inkasto la sheegayo in qaar katirsan kooxaha al-shabaab ay soo qabqabteen ciidamada ammaanka ee kusugan magaalada muqdisho hadana dawudayaal waxaan rabnaa bal inaan gooni mar kale aan kusoo noqdo oo aan wax ka weydiino beeninta ay beenisay dowlada eriterea oo haatan kusoo hagaajisay xili kala guura dalka soomaalia oo la doonaya ciidamo farabadan oo kusugnaa dalkaasio gaaay <gareye> ilaa iyo shan kun oo milatari a oo qeybaha kala duwan ee milatariga ka kooban in lagu soo celiya dalka soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in dagaalada ka socday waqooyiga labadii sane ee ugu dambeysay ee haatan is afgaradka laga gaaday deegaanada tigre in ay ka qeyb qaateen ciidamada soomaaliya haddaba arintaasi waxaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay goni orta hadii si loo fiiriyo wararkaas horta elitrea w soo bandhigtay wargees kasoo baxo dalka elitrea ayay ku sheegtay in ciidamada soomaaliyeed ee santa kun ee tababarka u socday inaysan marnaba ka qayb qaadan dagaalkii etikadhacay o tdee sudagaaay aaknwaadheenwadasaadaaliama umedmmum dhalii reer galbeedka kuwaasoo ku dadaalaya inaysan isfahan dhexmarin dowladii maxamed cbd llahi farmaajo iyo dowlada

reer galbeedka kudal dehen wana ku guuldareysteen hadana xiriirkee soomaligwnagaabokiba boo awaa dad dulmindadkasomalamltra oo walaalaa ah oo xiriirk soo jirent kadhexeey reergalbeed aaddulmin waana doqonimowamudaad iy aad baad umahadsantahay daawadayaal weli qodobka aya ku jira waxaa dhawaan soo baxay muuqaalo la baahiyay oo madaxweyne xassan sheekh maxamuud wuu dowladda eriteria ka raalligelinayo arrintii ahayd in dowladda eriteria u isticmaashay ciidamadii soomaaliya ee ku sugnaa dalkaasi eriteria inay ka qeyb qaateen dagaalada waqooyiga inkastoo dadka siyaasada ka faallowda ay ku tilmaamayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud in raalligelintiisu ay kala dhiman tahay oo madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweyne maxa cabdulaahi farmaajo loo baahna lafdigiisu iyo xisbigiisuba inay ka raaligeliyaan arrintii ay u isticmaaleen doorashada ee ku aadanayd in waqooyiga dalkaasi ethoobiya ay ka qaybqaateen soomaaliyeed intaas ayaan qodobkaasi kaga gudbaynaa haatana waxaan daawadayaal dib ugu noqon doonaa qodobkeenii oo aan ku soo qaadanay magaalada muqdisho ayaa waxaa ka socda baaritaano xooggan waxaan dib u weydiinay saaxiib ken goni

laga sheksan yahay oo farta qaarkood ayago xataa is sheegeen in ay shabaab ka soo baxsadeen ayaa hataa gacanta lagu dhigay laakiin baaritan dheeraada ayay maanta geli doonaan farogodow marka haddaan qodobkaasi ka gudubno waxaan u gudbi doonaa ninkii la yirahdo